Ardaaga beesha Gaashaanbuurada Badhbaan oo maalmihii ugu dambeeyay shiruuga socday magaalada Ceelsame oo ka tirsan gobolka Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyay shirkaasi, waxaana shirkaasi midhadhalkiisii ka mid ahaa oo ama dhowr oo ay ka mid tahay caleemasaarka Chief Caaqil cusub ay yeelan doonaan beelahaasi, waxaana munaasabadan lagu caleemasaarayay Chief Caaqilka cusub ka soo qayb galay cuqaal waxgarad aqoonyahan iyo boqolaal dadweynaha oo isugu jiray haween dhallinyaro iyo ergooyin ka kala yimid gobollada Soomaaliland iyo weliba kilalka shanaad ee Itoobiya. Munaasabadan oo ku bilaabantay jawi farxadeed ayaa ugu horreynba waa halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Cawd oo ahaa shirgudoonkii shirkii ay yeesheen beelahaasi, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. 8 ayaanu halka fadhinay, waxaan u fadhinay shirweynaha Gaashaanbuureed ee talo iyo toosin, taasoo aan ku lafagurinay waxyaalihii beesha muddo ka daadsanaa, khilaafaadkii waxyaalihii jiray oo dhan ayaanu ku habeynay shareecada aanu ku salayno. Runtii way noo hirgashay, waxaa laaliya wixii aan u nimi oo dhan way noo hagaageen. Xeerarkii waxaan waafajinay diinta Islaamka, khilaafaadkii waanu soo gunaanadnay, wixii naga daadsana waanu soo ururin. Oday Cabdilaahi Awgood Ismaaciil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey Chief Caaqilka cusub. Waxaan dadka u sheegayaa waqti baa jira, waqtiga haddaan laga faa'iidaysanna isagaa ku reeba. Nin 100 jira, nin 80 jira, nin 70 jira, duridu unbuu sii daaqayaa dee waqtigiisi buu qaatay. Waxaanu go'aansanay inaanu nin dhallinyaro ah oo mutacallima oo karti leh oo aqoon leh inaanu qaadanno haddii mowdku ka aakhiro si uu 50 sannadood oo dambe noo hago. Waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay Caaqil Maxamed Cabdi Xaaji Gacmayare, Caaqil Diiriye Qeyre, Marwo Caasha Xaaji Jaam iyo qaar ka mid ah hergooyinkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay dhammaantood si isku mid ah u soo dhaweeyeen Chief Caaqilka cusub iyagoo Ilaahay uga baryay inuu xilka u fududeeyo. Chief Caaqilka guud ee beelaha Badhbaanta, Chief Caaqil Matan Caaqil Xuseen Caaqil Xasan, oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inuu tala iyo tusaaleba la garab taagan yahay Chief Caaqilka cusub, Ilaahayna uga baryay inuu xilka u fududeeyo. Waxaan ku noqonayaa caaqilkan cusub ee la doortay anigoo ah Chief Caaqil Matan Caaqil Xuseen Caaqil Xasan. Waa chiefkaydii labaad, waa gacantaydii labaad. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawow dadka lagu doortayna, Ilaahay ha kaaga dhigo kii anfaca iyo ummadda Soomaaliland iyo ummadda kaleba. Waxaan leeyahay xil culus baa lagu saaray Chief Caaqil, xilalkuna waa sida nin waliba uu ka dhigtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo kii dadkiisa iyo ummadda uu talinayba Ilaahay uu fududeeyana, Ilaahay xukunkaa lagu dhiibay culus. Afeenkii shirka tala iyo toosin Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Qoyska geerida ku timi marka qarashka laga jaro magtii loo daayo, inagoo waafajinayna shareecada Islaamka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in Chief Caaqilnimadii Gaashaanbuurada bannaanayd muddada 3 sanaa loo doorto looguna caleema saaro, diyaarna aynu maanta u nahay goobjoogna ka nahay Caaqil Cabdiraxmaan Cali Xaaji Cabdille waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, oo ay ku heshiisay Gaashaanbuure, go'aankuna yahay in Gaashaanbuur loo sameeyo 7 xubnood oo guddiya oo ka kooban 3 ardayga Gaashaanbuureed. Gabagabadiina Chief Caaqilka cusub ee la doortay Chief Caaqil Cabdiraxmaan Cali Xaaji Cabdille oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu midnimo iyo cadaalad ugu shaqayn doono bulshada dooratay iyo weliba beelaha Soomaaliland. Waxaan ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono dhammaan beelaha, dhammaan garabyada Gaashaanbuureed, Badhbaanto oo dhan, Habar Yunis, reer Sheekh Isxaaq, Soomaaliland oo dhan, iyo wixii Islaama ee arrinkayga arrinkoogay dhiibtaba inaan si cadaalad ah ugu shaqayn doono iyo sinaan ayaan ballan qaadayaa. Sidii ay soo dhaweeyeen talooyinkii ay siiyeen iyo iskaraftaaga ay ii sameeyeen, taana waan ugu mahadnaq. Si kastaba ha ahaatee, shirkan lagu soo doortay Chief Caaqilka cusub ee hogaamin doona beelahaasi ayaa noqonaya shirkii 7-aad ee yeeshaan beelahani Cabdikariin Maxamed Jaamac Oodweyne.